so great. I mean, I can see those young guys here, and I hope when you come back as a well-equipped team. We have good organizers, but we don't have teams in front. Except Mohamed Shagahle of the Somali United team, in which he himself has got players coming from outside. You can't, when you have got almost 10,000 young boys in Toronto, like even you don't have a team in Toronto. So the only thing I'm going to tell you is that, number one, I want to say thank you very much for your time. Thank you very much for your performance, your discipline, with your respect. And this is the only way that you can learn an introduction to each other, Somalis, you know, other young boys from different nationalities, everybody coming up together, learn each other, and at the same time we have got good girls, okay? These girls are waiting for you guys. When it comes to marriage, in terms of marriage, starting from a family as a young boy and a girl, that's where it starts from. It starts from, that's how we got our you know, our wives. We got them through sportsmen. That's how where the interaction is going to happen. Thank you very much. It took me a long time. It took me a long time to take this kind of, I never prepared anything. But when it comes to knowledge and experience, when I tell you that I've been coaching for a long time, these are some steps I used to when he was my youngest basketball player. I want to see, I hope I will get to see you next year in a much more organized, much more performed, both technically, and it is a message I would love to send to the organizers now, that, you know, we don't want to hurt the feeling of these young boys when they come back. I'm always, gentlemen, I'm proud of you. Everybody on the stage was already in Russia. We experienced it. The Khalid Kastaman was born by experience. Mahan Laga, the Waka Soda, Munaga Kamanka, no Kapalanta. Kafi Hanakasta Dunka, Illus Kuni Rado, Manta, the Layer of the Yere, Manta no Emanasa, and which Hamlet to sin. Waka Saramanto like a chicken. He called the Iwakin and do it. Marka Halalan so called Wahwin, Tomalukuma Ekala, Labok of his Hobo, the Hume, Tomalu Bantai. walaalaha waxaan ii sheegay niyada la isku furo waxaan wax ka fiican meen qorsa dadka maanta xagaa ku aragtiin dadka sharaf badan Toronto ma joogaan oo waraaqi maanta Toronto joogi waxaan ii sheegaya dunka maanta una arkina there is always tomorrow marka insha Allah waxa ogaatiin khaladki aanu ku dhaxayna ka sameeyno ama wanaag aanu noqdo ama xumaato aanu noqoto is going to impact all of us marka hadda waxa ogaatiin in sanadkan la akhira aanu ugu dhameeyay next year ilaahay nabada nuu gaarsiiyo improvement waxa ka badan mooyee wax kale soo baran dhigana ma jiro intaas oo gaani shaqo ma jiro ma sahiin aan dad soo qayb gal kulliin ba Wembley Norway Somali United Albion Toronto United North Star aad ma sahiin ee gudiga ku soo qayb gal kulliin madam this year oo waxyaabo qaladaad badan dhacay especially strike Toronto ka dhawaad u dhigeen badin kala gelinay nataas intii ahad dhacdaba ina iyo abdi inte kale oo meeshan ku dhaawacmay aad ugu xunaasigana karaa gimnaasigana insha Allah so markasay welcome back anytime you guys assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh first of all everybody over here welcome to Canada welcome to Toronto I hope ina aragteen the way so the way to iyo sharafta iyo wanaaga magaalada eelada and I hope everybody on eelada one of you guys on go commit ah na magaalada sida qiimaha ee dhalinyarada ni soo daaragteen second thing what happened in the field bixi garoon ka dhacay bixi oo ciyaari ka dhacay saa ogtiin isaad ni sheegi doono ma raali ka ahayn hadii aan dhalinyarada magaalada degan oo waxa Allah ay ku xatroon United aan apologize ka dhiibin kaas Alana welcome back you always here and always working you guys. تمام ادي هذا حم علي عندنا دسك عام كسوق قبل ما شان ارتقاد كشرف طلع انه قلت يصير ليفتين ترونتو يونايتد سومالي يونايتد
Albion. Albion. Northstars. Northstars. Kulligin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Midda labaad waxaan u mahadcelinaa dhalinyaradayda meel ka timid kulli kooxda dhalinyarada sharafta leh kulli intaa soo maray uu soo daaribiyna koobka kasoo qayb galaan. Mahadta labaad waxaan u celinaynaa guddoomiyaha Xasan Tuge oo aad iyo aad sanad kastaba xooggiisa iyo energigiisaba noo hora. Aad iyo aad Xasan u mahadsantaa. insha allah yani sanad kasta dhibaato horta iska dhacdaa laakiin sanad kasta waxbaa isbedela shalay maantasay tahay shalay maahayn marka qalad yarna wuu dhacaa annaga ma saarayna eed xoog leh maamulkiisu wuxuu dhacay cilado badanaa iska jiray marka insha allah sanadka dambena oo kasoo qayb gelaynaa dhalinyarada ayagoo diyaar waay weligeen ma niyajabeenno dhibaatooyin badan noo soo marna waxaan aad iyo aad nagu mahadcelinayaa kooxda iftin oo noo dagaalantay somali united gudoomiyaha maxamed oo asna aad noogu dagaalamay sanad kasta waxaan nin sheegnaa eeraa inaan xoog kusoo galno haddaan lahay siinba nolol sanad kasta xoogaan kusoo galnaa oo anagoo maamulkeena diyaar yahay lacagteena isticmaalna tigidadeena haysana adhirana ma dheerisiin ilaa haddana nolama cadday sababta nolagu diido sanadkaanna waxaa aad iyo aad noogu dadaalan ugu soo dira ciyaaraha waa iftin iyo somali united oo noo dadaashay marka aad iyo aad Now we're champions. Wembley United are champions. Bernardo, they can take the trophy. They took the loser's medal. But Wembley United are the champions. We're going to go back to London feeling that we're the champions. We know that we're the champions. Because they never beat us. The score was 1-1 and we walked off the pitch because there was cheating and controversy and everything. The fans know that we're champions. We know that we're champions. Our coach knows that we're champions. And Somali Week knows that we're champions. My family, I don't know him. I just wanted to speak to the referee and he pushed my chest and he goes shush to me. For no reason, I didn't know who he was. I just wanted to speak to the referee. I don't know. I just feel very sad and angry about what he done to me. Wallahi bilaa'ada wuxuu maahay gudiga maxaa ku sugeynaa jawaab aan ku sugeynaa ciyaartaas ay ku dhamaatay san final decision ka miya san banaadir san may ku qaadeen hal may ku qaadeen anaka hal ogeen marka finalka whistle ka dhamaatay san aday ku dhamaadeen wala arki doonaa jawaab leh ku sugeynaa gudiga Morally anaka alhamdulillah hal banaadir ma ku qaadi karaa morally anaka we are very happy lakin I'm very sad tournament ku dhamaatay Magaalada is very good is very big place Toronto is very big and it's very nice place to come to play football but in this tournament you know we have to change a lot of things from this tournament the people the organizers They need to do well in this tournament. If they continue doing this stuff, there's no team will come play in Canada. We got to London with our head up. We came. We are very happy. We came to the final, and the final it finished by 1-1. We never lost, and they never won. So inshallah, we go into London with our head up, and inshallah next year we do well. Yeah, there was a lot of fans cheering for us. I think we had 3/4 of the fans with us. And it was just a little group that was cheering for Bernardo. Some say they pay referees, like in this tournament in the semi-final against Rochester. The referee said that Bernardo scored a goal that was never a goal. Same in the final, a penalty that was never a penalty. So some say they pay the ref. So that's, I don't know really. Messi is a great footballer. He's a good friend as well. We have a laugh, and yeah, he did really deserve to be best player or MVP at least. Yeah, I'm going to go to the next one.